kusoo dhawaada warka duhurnimo calan sida media fadlan haddii aan uga cusubtahay subscribe sar gombeelka furuda u wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimcaha qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo aamusnaanta madaxda dowladda federaalka soomaaliya xasuuqii dhallinyarada waa tusaale u taagan nacayb ay u qabaan dhallinyarada islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dhallinyarada shalay lagu xasuuqay meel u dhow balcad islamarkaasina waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka soomaaliya xasuuqaasi geysteen si kastaba ha ahaatee ceeb iyo fadeexad ayaa kusoo furmatay dowladda federaalka soomaaliya ilaa iminka farmaajiye khayre ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa maysan ka hadlin hase ahaatee xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlaanka federaalka soomaaliya ayaa toosh weyn ku iftiimiyey dowladda federaalka soomaaliya iyo aamusnaanta madaxda dowladda xildhibaan mahadsanaad ayaa madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya ku eedeeyey inay ka aamuseen xasuuqii deegaanka gololeya ee loogu geystay 8 oo ahaa xirfadley caafimaad islamarkaasina bulshada soomaaliyeed u adeegayey xildhibaan mahadsanaad oo qoraal oo soo dhigay bartiisa gaarka ee facebook ayaa ku sheegay in aamusnaanta madaxda dowladda ee dhacdadani ay muujinayso heerka nacayb ee loo qabo dadka kasoo jeedo dhallinyaradaasi islamarkaasina uu ula jeedo dadka la dilay dadka ay kasoo jeedaan uu la necab yahay xildhibaan mahadsanaad oo qoraalkiisa soo raaciyey sawir ayaa yidhi maydka idin muuqda waa dhallinyaradii ciidamada dowladda soomaaliya ku xasuuqeen deegaanka gololeya ee hoostaga degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe dhacdadani foosha xun ilaa hadda madaxda dowladda soomaaliya kama aysa hadlin dhacdadan dhacdooyin ka yar yar ayayna la qaylin jireen islamarkaasina qaylo dhaamin jireen marka adigu iska garo waa tusaale ku filan in aad fahamto heerka uu gaarsiisan yahay nacaybka lagu qabo islamarkaasina aad garata waxa uu intaas ku daray soomaalida waxay ku mahmahdaa qof aan waxa soo socda garan waxa jooga garan maayo waxaa idin sheegayaa haddii aan laga dhiidhin ayuu yidhi dhacdadani foosha xun gacan ku dhiigliyaashiina lasoo qaban ayuu yidhi laguna qasaasin isla deegaankii ay ku xasuuqeen ama xasuuqa ay ka geysteen dhallinyaradaasi haddaba waxaan idiin sheegayaa ayuu yidhi haddaba ha layga qaro ayuu yidhi beri waxaad arki doontaan kuwa aan heebtooda la aqoonin iyo calooshoodu shaqaystayaal la idin soo kiraystay oo darsin dariiqyada idinku laynaya islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya ay ku faraxsan tahay qoraal kale ayuu sidoo kale xasuuqaasi ku eedeeyey ciidamada dowladda isaga oo yidhi deegaanka gololey ee hoostaga degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladda soomaaliya ay ka afduubteen 8 qofood oo dhallinyaro ah oo ka shaqaynayay xarun caafimaad oo halkaasi ku taala kadibna ay xasuuqeen islamarkaasina uu cambaarayey waa cambaaraynayna ayuu yidhi falka argagixisada leh ee ciidamada dowladda ay ka geysteen deegaanka gololey waxaana ku baaqayaynaa ayuu yidhi in si deg deg ah cadaalad loo hor keeno ciidamada iyo saraakiisha xasuuqii bini-aadinimada ka baxsanaa ee geystay islamarkaasina laga dhiidhiyaa oo la hor keenaa ummadda soomaaliyeed islamarkaasina naftigooda la qasaasaa dhinaca kale qaramada midoobay oo war ka soo saartay xasuuqii loo geystay dhallinyarada gololey islamarkaasina si weyn u cambaariyey war saxaafadeed kasoo baxay ku-xigeenka erdiga gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay ahna iskuduwaridaha arrimaha bini-aadinimada ee soomaaliya aadan cabdilmowla ayaa si xooggan u cambaarayey dilkii tuulada gololey ee gobolka shabeellada dhexe loogu geystay 7 dhallinyaro ah iyo hal qof oo rayid ahaa islamarkaasina intoodaba lasoo dhigay meydkooda meel ka baxsan tuuladaasi waxa uu soo jeediyey in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdada lagu dilay dhallinyaradaasi islamarkaasina foosha xumeed marnaba lama aqbali kara ayuu yidhi in weeraro shaqaalaha caafimaadka taasi oo xadgudubku ah ayuu yidhi xeerka arrimaha bini-aadinimada qaramada midoobay waxay sidoo kale sheegtay in dilka howlwadeennada caafimaadka uu imaanaya xilli dowladda soomaaliya ay la daalaa dhacayso xakamaynta afmareenka caabuqa 19 wax ka qabashada daadadka iyo saameynta ayaxa nasiib daro weerarkani inuu dhacay xilli soomaaliya ay la daalaa dhacayso dhibaatooyinka 3 ah ee safmareenka caabuqa 19 fatahaadaha iyo musiibooyin kale ayuu yidhi ku-xigeenka islamarkaasina warbixintaasi soo saaray gelinkii dambe ayay ahayd markii maydka 8 dhallinyaro ah lagu arkay duleedka deegaanka gololey oo ku dhow degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe kuwaas oo isla shalayba laga qafaashay deegaankaasi islamarkaasina maydkooda halkaas lasoo dhigay ma cadda cidda afduubatay iyo cidda ka dambaysay dilkooda toosna hase yeeshee dadka deegaanka ayaa isku raacay kuna eedeeyey ciidamada dowladda federaalka soomaaliya si weyn intaba ku cadeeyey inay ciidamada dowladda federaalka yihiin maadaama waalidiintii saaka ay hadleen ayaa inta badan waxa ay sheegeen in dhallinyaradooda haddii ciidamada afduubteen ay soo dileen al-shabaab haddii ay deegaankaasi soo galaan waxaa hubaal ahayd qof kasto ama askari kasto ama maamulka ka tirsan hore ayay u qafaasho lahaayeen laakiin ciidamada keliyaha ayaa soo galay islamarkaasina dhallinyaradani qafaashay horena usoo dilay ilaa iminka ururka al-shabaab ma sheeganin maxaa keenay walaac laga qabo muddo kororsiga ay sameynayaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo siyaasiyiinta dhammaan meel kasta ay joogaan iyo maamul goboleedyada ayaa kasoo hor jeestay khayladaanna afka labadiisa yeeray bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray walaac ay muujinayeen siyaasiyiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha soomaaliya qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ee taageeraya soomaaliya
kaas oo ku saabsan in madaxda dawladda federaalka ay sameysanayaan muddo kororsi isla markaasina dhabihii ay qaadeen markastana ay shirar xasaasiya ku leeyihiin filla Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in madaxda dawladda federaalka ay qorsheynayaan in ay doorashada aan waqtigeeda lagu qabanin iyadoo oon marmar siiyo laga dhiganayo cudurka caabuqa 19 oo kiisas ka mid ahi laga helay Soomaaliya iyo arrimo kale oo xasaasi ah sida in waddanka uu kusoo fatahay fatahaado biyo xooggan leh isla markaasina iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Inkastoo madaxda dawladda ay sheegeen in doorashada ay waqtigeeda ku qabanayaan, ayaa haddana waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiin qaba in xukuumadda Soomaaliya ay ka gaabisay waxyaabihii muhiimka u ahaa in doorashada Soomaaliya waqtigeeda lagu qabto maadaama aan loo diyaar garoobin isla markaasina xilliga uu gabagabo yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan xilligii Xasan Sheikh Maxamuud in doorashada la sii diyaariyey muddooyin bilooyina isla markaasina xildhibaanada oon xilalkoodii ka dhicin isla markaasina doorashadii la sii diyaariyey waxaa la sii diyaariyey odayaashii qabanayay goobihii lagu qabanayay dadkii codeynayay iyo dhammaan ergooyinka lasoo xareeyay waqtisii horeysa. Si kastaba ahaatee, filla Soomaaliya ayaa iminka taasina isku taxallujin isla markaas qabqabsiga dhexdooda ayaa aad u farabatay. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre Saadiq Cabdullaahi Cabdi oo risaala Muqdisho la hadlay ayaa sharaxay waxaana keenay walaaca laga qabo muddo kororsiga ay samaysteen ama ay sameynayaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina beesha caalamka iyo dhammaan iyo saamilayda siyaasadeed ay aad ugu soo horjeedeen. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay ku darsadaan xilligooda ama doorasho ay qaban waayaan, taas ayaa waxaa imaan kara ayaa la leeyahay in halkaasi dagaal sokeeya uu ka dhaco, taasina waxaa qabo beesha caalamka. Dhinaca kale, ugaas caan ah iyo nin ilaalo u ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya. Kooxo bistoolada ku hubeysan ayaa shalay ku dilay xaafadda suuqa Bacaad ee degmada Yaqshid, waxa ayna ku dileen ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud iyo nin la sheegay inuu ilaalo u ahaa ugaaska. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ugaaska oo caanka ahaa degmada Yaqshid iyo ninka ilaalada u ahaa lagu dilay maqaayad shaaha laga cabo oo ku taalla agagaarka masaajidka Xaaji Cabdi Indhooy ee xaafadda Suuq Bacaad. Raggii hubaysnaa ee dilka geystay oo la sheegay in ay ahaayeen dhalinyaro ayaa goobta si degdeg ah uga baxsaday, waxaana maqaayadda lagu dilay ugaas Xuseen Maxamed iyo ninkii la socday oo ka kala cararay dadkii kale ee ku sugnaa halkaasi. Ciidamada booliiska saldhigga Yaqshid ayaa dilka kadib goobta soo gaaray, mana ku guuleysan in ciidamada booliiska inay gacanta ku soo dhigaan dabladii ka dambeysay dilka ka dhacay xaafadda Suuq Bacaad ee dambiilayaasha ahaa. Maamulka degmada Yaqshid iyo taliska booliiska gobolka Banaadir weli kama hadlin. Nabadoonka shalay lagu dilay magaalada Muqdisho mana jirta ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Arrintani ayaa aad uga naxeen dadka meeshaasi ku sugnaa isla markaasina dadka deegaanka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaro hubaysan oo bistoolada ku hubaysan ayaa ugaaskaasi ama nabadoonkaasi halkaasi ku dilay. Dhinaca kale, iska hor imaad ka dhashay is-hortaag lagu sameeyey waare oo sababay dhimasho iyo dhaawacba, faahfaahinadii kala duwan ayaa kasoo baxaya. Gobolka Hiiraan iska hor imaad ayaa shalay ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan kadib markii ay is-hortaag lagu sameeyey madaxweyne Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sii jeeda deegaanka Jawiil. Iska hor imaadkan ayaa yimid kadib markii dad ka careysan safarka madaxweynaha ee degmada Jawiil oo ay soo abaabuleen odayaal ku beel ahi madaxweynaha ay bannaanbax rabshado watay ka sameeyeen deegaanka Ceel Gaal. Waxaa kadib halkaasi ka dhacay iska hor imaad kooban oo u dhex maray ilaalada madaxweyne Waare iyo maleeshiyaadka qayb ka ahaa bannaanbaxyo, kuwaas oo diidanaa in Waare uu ku gudbo deegaankaasi uu u gaaro degmada Jawiil ee gobolkaasi Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in hal qof oo ku geeriyooday iska hor imaadka isla markaasina mid kale oo ku dhaawacmay. Dhibanayaasha ayaa la sheegayaa in ay ka mid ahaayeen dibadda baxayaasha isla markaasina aad u diidanaa ama ka careysnaa safarka madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare ayaa degmada Jawiil u tagi lahaa inuu xariga kasoo jaro mashaariic halkaasi lagu filanayo in lagu horumarinayo degmada, taasi oo odayaasha bannaanbaxa soo abaabulay ay kasoo horjeesteen. Ma cadda sababta ay odayaasha Ceel Gaal ku diidan yihiin horumarinta degmada Jawiil, balse wararka ayaa sheegaya in ay salka ku hayaan arrimo qabiil ahay. Waxaa degmada Jawiil hadda ku sugan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Maxamed Ciise oo madaxweynaha ku soo dhoweyn laheyd. Weli deegaanka Ceel Gaal ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad, waxaana ku sugan wafdiga madaxweyne Waare oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano, isla markaasina dadkii barakacyaasha ahay ee ku sugnaa halkaasi aad ugu careysan yihiin safarka madaxweynaha uu ku tagayo deegaankaasi.